hogaaniye matalad dhaba waa al ku dhiga balweynta camuudi banaadir kadib kulan guud oo ayahood ugu hadlayeen ugana mahadcelinayeen madaxda dalka waxay ku qabteen magaalada caasimadda ee muqdisho waxaana ka soo qaybgalay ganacsatada siyaasiyiinta odayaasha dhaqanka mas-uuliyiin dowladda xilal kala duwan ka soo qabtay dhallinyarada iyo haweenka beesha camuudi banaadir sidoo kale halkaasi waxaa ku sugnayd guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka banaadir basma caamir ugu horeyn kulanka waxaa daa furay xildhibaan hore caamir axmed maxamed jaketi annaga waxaan ahay dad jecel nabad iyo nolol nabad inaan ku noolaano nolol inaan ku noolaano cadaalad inaan helno wax aan rabno ma leh tan kale hadday usoo jeesto kursiga oo beesha oo lagu tartami doono kursiga in bagaasi anaa ka keene anaa intaas sana fadhiya qaneecadeeda doonfaar iyo balaayo waxaas aan la kulmay album halkaas saaran masuuriyaalaa ku jiro cabdixaash cabdullaahi ayaa ka mid ah brofesor dhalxaa ka mid ah cabdiweliyaa ka mid ah mahadaa ka mid ah khadiija maxamed yiriyaa ka mid ah wasiirka wasiir dowlaa gaashaan ninka ka mid ah intaas iyo in kale waxay ku jiraan baarlamaanka ee ku jiraan markhaatiyay ka yihiin awood siyaasad iyo awood dhaqaale ah kursiga beesha camuudi lagu qaatay dad oo waxaa suubiyanaa jir iska dhinteen anaga iska cafini ma sheegaya magac laakiin cindilaa waxay ninka cafis kursiga waxaa u socdo oan u tartami doonno aanu u tartamayno waa kursi annaga haq u leenaa oo haqdadu ma rabno mana u baahni dhankiisa kulanka waxaa ka hadlay afayeenka beesha mudane aweysamiin runtii kulankan beesha camuudi aad iyo aad aan ugu faraxsannahay waa kulanka ugu horreeyey waxaan rabaa in geeraar yar guddoomiye basma inaan u soo jeediyo sida waaye adduunka si walba waa la arkaa wixii saadirka keeno xumaan iyo samaan waa inaad ku sakuudid basma caamir adna saabir ahaaw samankii nebi yuusuf iyo ayuub sabarkiisa ilaahay ha ku siiyo ibraahim xaaji cabdullaahi gacal kuna hadlaya afka qurba joogta beesha imaan siciid cabdullaahi iyo guddoomiyii hore ee shangaane siciid cabduqaadir siciid si wada jir ah oo ay halkaas uga hadleen waxay xuseen inay muhiim tahay beesha ayaheeda in mar walba laga hadlo dadka waxay rabaan inayna titiraan ay dhahaan camuudi yaa la dhahaa camuudi xagguu jooga muu baahanta inaadna aragtid mana baahanta meeshuu jooga inaad diraadisid uu ku ag joogaa waana arkaysaa waana arki doontaa waxaan nahay waana nahay maanta kulankan waxaa lagu wada kulmayay beesha camuudi inaan isku wada imaano si qalbi furan gacan furan inaan wax ku wada qabsan karno aan mar kastana aan isgarab taagnaano fa hadalka koleeli ma sii dheeraanayo adeerkayga uu ka hadlay wixii siyaasada ra-iisul wasaaraha waxaan u sheegaynaa marka dadka dhahaya kursiga xildhibaanada ee annaga iska leh meeshuu ku yimid xataa ma ogaan waa iska hayaan maahina meeshuu ku yimid ama taariikhdiisi sababtii loo keenay maba ka warhayaanba kursiga xildhibaan ahi loo taagayaa nabadoonka beesha camuudi banaadir caaqil axmed iikar xaaji cabdullaahi isna dhankiisa munaasabadda ayuu ka hadlay annaga haddaan nahay banaadiri haddaan nahay shingaani haddaan nahay camuudi waxaan mar kasta aan u heelinahaa aan u diyaarnahay beeraleyda maxay u baahan yihiin roob ubaahno annaga waxaan u baahnaa dowladnimo iyo kala dambeyn cadaalad wax badan runtii aanan sabarnay sabarkana waxay ahayd sababta in la helo soomaalinimo dowladnimo banaadirnimo shingaarnimo la helo guddoomiyaha degmada shangaan injineer aweys sheekh maxamed aweys camuudi ayaa tilmaamay kuna adkeeyey carabka marnaba inaan la dafiri karin xuquuqda beesha ay ku leedahay dowladda beelaha soomaaliyeed oo dhan waxay leeyihiin kuraas oo dowladda federaalka ah laakiin annaga haddaan beelaha beesha camuudi ama beelaha banaadiriga ku abtirsanno waxaa naga maqan xuquuq oo annaga aan weligeen lahaan jirni waxaana rabnaa in si wada jir ah aan uga qayb qaadanno sidii gacanteenna ugu soo ceshan laheen ugu dambeyn kulanka waxaa soo xirtay basma caamir jakeeti kana jeedisay goobta khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ay ka mid ahayd xuquuqda beesha iyo inaan isdabamarin lagu samayn karin marnaba kursiga beesha kulan guud ee beesha camuudi banaadiri ay iskugu imaadaan waa kulanka ugu horreeyey aan isleeyahay oo sidaan u qiimaha badan waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo guddiga ka soo shaqeeyey inay isku yimaadaan beesha ee ka hadlaan ayatiinkoodii iyo noloshoodii horumarkoodii
ii dowladnimada sidee ugu shaqeyn lahaayeen annaga manihi beel walaalkiisa meel inta soo istaagay kursiga haleega ka kiciyay yiraahda manihi beel walaalkiisa daba cararaaya manihi beel isku duuban ama wiil ama gabar waxay u istaagaan hebel ma taagan haloo daay yiraahdaana waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gudiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee gobolka Banaadir sidee ugu shaqeynayaan midnimada iyo cadaaladda doorasho lixda kursi oo Banaadir waxaan rajaynaynaa kaalinta aan ku lahayn ama xuquuqda aan ku lahayn gudiga siid Banaadir inay kaalintooda ay ka qaadan doonaan ee cadaalad sameyn doonaan kuraasta waa lagu kala xanuun badan yahay kursiga beesha cumuudiye ku tartameeso waa kursi dhibaato badan ku soo gaaray caafimaad taamna Allah siiyo aabahay macaana aad u jecelahay oo halgamaa aha oo ku soo fariistay kursigaas waa xildhibaankii ugu horeeyay Soomaaliya lagu dhaawaco waa xildhibaankii ugu horeeyay xabad ku dhaco xildhibaan waa xildhibaankii ugu horeeyay inay sidaas u ogaadaan cumuudi kursiga ma lahanay dad badan ka soo yeereysa cumuudi waajifa yaray dad badan ka soo yeereysa waxa seeti waa mira awal cumuudi taariikhdoodii cid walba yaqaano meel walba ku qoran tahay hal la galo youtube-yada hal laga baaro hana la qorto hana la akhristo wax walba taariikhiya wuxuu ku jiraa youtube-yada Fadma Cabdi Qadir Radio TV ga dalsan Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kamerada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta